gudoomiyaha guddiga difaaca baarlamaanka ee soomaaliya mudane xuseen carab ciise ah horena u soo noqday wasiirkii gaashaandhigga ee dowladda ku meel gaarkeeda soomaaliya oo booqasho ku jooga magaalada london ayaa mar oo soo booqday istuudiyaha telefishinka caalamiga universal ee magaalada london ayaa wareysi gaar ah la yeeshay wariye aadan saalimiina. waxaa su-aashii ugu horreysay oo saalimiin weydiiyey ayaa wuxuu ahayd bal marka hore inoo naga warramo xaaladda ciidamada dowladda soomaaliya iyo doorka guddiga difaaca ee baarlamaanka. guddi difaac ahaan anagu waxaan ku leenahay oversight ama inaan maaragtay wasaaradda iyo ciidamadaba aan dabagal ku sameyno la talino waxa anagu saan aragnana aan soo jeedino taa waa sameynay si kastaba baa ugu sameynay dabagal waana la fadhiisanay qoraalana runtii waa kasoo saarnay runtii ra'yigayga oon u gudbinay madaxdayada iyo madaxda dalkaba waxaad moodaa laakiin xoogaa laga gaabsaday in wax laga qabto arintaas saas sheegteena waxa weeye ciidankaaga haddaanad daryeelkiisa aana priority ahayn dhibaato badan baa ka iman karta xagga amniga. waa runtii waa soo arkay anigu ciidamadeena runtii waa geesiyiin waa niman iyo dumar baa ku dagaalamay runtii duruufo aad u adag oo ilaa iyo maantana diyaar u ah laakiin waajib baa naga saaray anagu markaa inaan wixii ay nagu lahaayeen xuquuqdii inaan siino budgetka ugu weynna maanta iyo kaaleh militariga ama caawimad dibadda ha noqota ama tii gudaha laakiin muhiimadda waxa weeye in la gaadhsiiyo sidii loogu baahnaa. mar wax laga weydiiyey mudane xuseen carab ciise wadahadalada u dhexeeya soomaaliya iyo somalilan ayaa wuxuu uga baaqay in laga qeyb geliyo qeybaha kala duwan ee bulshada. wallaahi runtii arintaas waxaan u arkaa horta inta la wada hadlaya waa fiicantahay laakiin waxaan u malaynaya istraatijigii ilaa iyo maantii wadahadalada bilaabmeen ilaa hadda lagu socday wax weyn inaan kasoo bixin intii ugu dambeysana runtii inaan iska ahayd ma garanaysa unde lasu yimaado la isarko laakiin lanna waxa weye imika soomaaliyada siyaasadeeda baabun deganaynba oo dhibaatooyin badan ka jiraan oo la rabo in la xaliyo ama ha noqoto samayntii maamulada ama ha noqoto dibi xoreyntii ama yani waxyaaba badan oo la rabo in la dhammaystiro ayaa jira taas naftirkeed waxaad moodaa inay maaragtay dhibaato ku yartahay wadahadalada laakiin waxaan qabaa sistemkii hore lagu wada hadlayay la bedelo saas sheegtay xildhibaanaduna inay runtii xil iska saaraan baarlamaanku inuu qeyb weyn ka qaato waxaan qabaa wadahadalada in laga qeyb geliyo grassroots lagaga bilaabo oo ama odayaasha ka qeyb galaan ama intellectuals dadka wax garadka ah ee runtii concernka ah walaalinta dadkan dhibaatadu kale dhex gaadhay in system kale oo hoose lagu bilaabo oo xataa siyaasiinta laga yareeyo. mar uu ka hadlayay mudane xuseen carab ciise awood qeybsiga dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ka jira dalka ayuu sheegay in loo baahan yahay in dastuurka lagu qeexo haddii kalena ay imaan karto ama ay imaanayso in qof waliba oo sidoo rabo u fasirto dastuurka. runtii arrimahaas waa arrimo inta badan laga gabaday lagana gaabiyay waa muhiim in lakala awoodaha lakala qeexo saad sheegtay tii imika awoodaha ama ra-iisul wasaaraha madaxweynaha yacni taas in dib loo eego arrimaha saad sheegtay madaxweynayaasha madaxweyne waa la odhan kara lakiin awoodow central madaxweynaha soomaaliya madaxweynaha maamul goboleedyadu sideebay u kala leeyihiin resource sharingka awood qeybsiga dastuurka waxyaabaha loo baahan yahay dib inta loogu noqdo aad loo qeexo oo la caddeeyo haddii kale runtii waxaan qabaa inu nabad iyo dee heshiisiin dhabi ma dhici karto leanna mar kasta waxaa imanaya marka lagu noqdo constitutionka nin kastaaba siduu doono u fasiranaya leanna qodobadii baan weli clear ahayn ama dhammaystirnayn ama qaarkood la laalayba maarat dib loo dhigay. horaantii toddobaadkii la soo dhaafay ayay ahayd markii xilka ay iska casiishay gudoomiyihii guddiga dib u eegista ee dastuurka marwa caashe geele isagoo mar oo ka hadlayay gudoomiyaha guddiga difaaca baarlamaanka ee soomaaliya mudane xuseen carab ciise saameynta arrintaasi ku yeelan karto iyo weliba howsha dib u eegista dastuurka ayaa wuxuu yidhi. yani qof saa sheegta caashe waxay qof maaragtay soomaaliya o dhan laga yaqaano oo yacni siyaasiyad weyn ah oo aqoonyahana oo weli positionka loo dhiibana de position aad weyn ayuu ahaa oo rajo weyn laga lahaa marka iscasilaadeeda runtii horta kulley waa naga wada naxisay waana dhibaato laakiin waxaa loo baahan yahay runtii laba mid waa loo baahan yahay in inta la bedelo hor programka u socdo waa khasab laakiin waxyaabaha ay sheegatay sababaha ay uga tagtay meesha in runtii inta la eego wax laga qabto waa muhim haddii kale waxa weye tii baa soo noqonaysa markasta. wareysigan oo dhammaystiran oo la yeeshay wariye aadan saalimiin gudoomiyaha guddiga difaaca ee baarlamaanka soomaaliya mudane xuseen carab ciise ayaa waxaa ku daawan doontaan barnaamijyada soo socda. cabdirashiid maxamed nuur cabdirashid, Universal TV London.